السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتي وناكسن دا وضي الملكة ستوتشوكتان دمانتين كنا سودا وادا ورك عالم كويدين كيمان يا تلفيشن كصومالي شانل استوديو هي سمقالة دا لندن وحانا ورك يدين لسعوتين اياه اني وشافيا قطبدا ورك اني دين كوها ينا وحاكم دا اللهم حرست حل بان سادة علي ورسمه ورقو بيسري كتوكتين مقالة دا مقدشو ايا آس قران لوغو سميي مقالة دا سي مقدشو madaxda dawladda goboleedka Puntland ayaa iyana geeridaasi saado waxay uga taasiyeen shacabka Soomaaliyeed xafada Isliye magaalada Nairobi ayaa waxaa lagu qabtay shir lagaga hadlayay amniga dadka Soomaaliyeed ee xafadaasi ku nool intaasi waa qodobada warka ugu doorka roon hase ahaatay inta aanan ugu gudbin warka oo fidsan ku soo dhawaada qadar hayeysiina